kulan waan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka geediga nolosha oo isbuucan uu marti uu ku yahay ustaad cabduqaadir maxamed iidow oo ka mid ah baryaasha jaamacadeed ee magaalada jowhar ustaadka waxaan kala sheekaysan doonaa halka geediga nolosha uu ka soo bilaabay iyo weliba halka uu u socdo ustaad sharaf ayay noo tahay inaad barnaamijka geediga nolosha aad marti ku noqotay soo dhow aad baa u mahadsantihiin warbaahinta CTFN iyo TV-gaba si aad u quruxda badan ee aad noogu soo dhawayseen inaan ka qayb qaato barnaamijka geediga socodka. Waayahay xaggee ayaad ka soo bilaawday ustaad cabduqaadir geediga nolosha? Geediga nolosha meel fog ayuu ka yimid, sida qof walba ama maqalkiisa aadan uu ogsoon yahay uu dhagaha ku maqlibo. Waddanka wuxuu soo maray marxalad uu ahaa marxalad burbur ah. Marka waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii marka hamiga u qabay dowladnimada, dowladdii inuu kor burburtay. Saas ayuu marka kusoo bilaawday burburkii ayuu la soo qabsaday. Meesha ayuu marka uu ka soo dhaqaaqay. Waa ogtihiin waddan aan burbur ka jiro. Caqabaad fara badan ayaa qofkii ku imaanaya. Caqabaadka waxaa ka mid ah marka waxbarashadii qofkii uu heli lahaa ee asaasiga iyo dugsiga sare iyo in uu marka meesha ay ka baxday. Marka waxaan kusoo aadnay marxalad aad u adag oo waddanku uu yahay, marxalad aad u burbursan, abaara iyo wax fara badan ay ka jiraan. Waayahay marka waddan burbursan, dowlad aan lahayn, iskoolaad badan aysan jirin, sidee ay kugu suuragashay marka inaad wax baratay? Waxay ugu suuragashay alxamdulilah horta waddanka uu burbursanaa, laakiin dhinaca kale maadaama waddanka uu burbursanaa waxbarasho maadiga uusan jirin, laakiin waa dhinaca kale waxaa la helayay oo markaas aad soomaalida ugu badnaa malcamadaha dugsiga qur-aanka qur-aanka lagu barto. Marka qur-aankii baranay, qur-aanka xifdinay alxamdulilah, kadib waxaan ku biiray marka dhinaca iyo xalaqaadka oo masaajida duruustii diiniga ahaa ayaa markaas meesha aan ka baranay. Meeshaas baa marka aan ka jaan qaaday oo markii aan bartay marka culuumtii shareecada oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax inuu fahamsiiyey ayaa marka ku biiray. Waagii dambena marka ay xoogaa marka burburkii xoogaa laga roonaaday oo dadkii xoogaa ilbaxeen oo waxbarasho ay bilaabatay, waqtigii marka waxbarashada ay bilaabatay oo 1990-yadii ilaa 2000 dhexdooda, duruuf waxaa iska jirta marka oo iska adag oo dhanka qoyska ah. Marka ma ii suurtgelin madaaristii laga bilaabay iskuulaadka magaalada Jowhar inaan qayb ka noqdo, ma ii suuragalin. Laakiin alxamdulilah 2011-2012 ayaa ka baxay macad la yiraahdo macad culuum shariica oo lagu magacaabo macad Jowhar. Meeshaas marka ayaan ka baqaaday waxbarashada. Waayahay macadkaas intaadan gelin horteed waxaad ka mid ahayd bahda caafimaadka? Haa, waxda caafimaadkan ka mid ahaa oo dhinaca waxaan ka mid ahaa marka oo farmasiga oo daawooyinka ganacsi ayaan ka mid ahaa. Farmashiga ayaan ka soo bilaabay muddo waxaan ku dhex jiray caafimaadka 10 sano oo laga soo bilaabo 2002 ilaa 2011 ayaan ku dhex jiray dhanka caafimaadka. Waayahay marka adigoo caafimaadkii joogo sidee kugu dhalatay in aad haddana aad waxbarasho aad wadid weliba aad qoys leh? Inta caafimaad ku dhex jiray waxay ii sahlanayd inaan aad u fahmo culumta shareecada Islaamka, wax badan aan ka daraaseeyey, wax badan aan ka bartay, masaajidana aan joogay imaamka ahaa, masaajidana imaamka noqday, khadiib aan ka noqday. Alxamdulilah marka meeshaas aan ka amba qaaday maadaama aan marka culuumta shareecada ay wax iga baxeen ayaan marka isdhahay marka waxbarashadaadii hore u soo wada dhinaca caafimaadka waxaa kaa muhiimsan dhinaca culuumta shareecada Islaamka inaad fahamto.
siyaasaha marka aan ku amba qaaday dhinacii waxbarashada. Haye, wayahay. Waxaad ka baxday machadkii, machadkaas maxaa la leeyahay jiray? Machad Jowhar. Machadkaas aan ka baxay sanadkii markuu ahaa 2010-2011. Kadibna waxaan aaday magaalada Muqdisho. Intaadan aadin horteed, maxaa kugu dhaliyay in aad qoyskaagii aad ka tagto isla markaan waxbarasho aad aado? Waxay igu dhaliyay wax fara badan oo qofka markii uu waxbarashada uu wax ka dhadhamiyo wuxuu arkayaa marka dad asaagiisa ah hami kale leh ee waxbarashadii dugsi sare ka baxay si aaday haddana baaj soo diyaarinayo. Marka dad badan oo marka asxaab aan ahayn oo iigii marka waxbarashadii marka xamaray xaggiisa u aaday ee jaamacada baaj soo diyaarinayay, xoogaa dadkaas ay igu dhaliyay marka aniga inaan isdhahay dadkaas maka liidatina. Iyadoo duruuf adag iska jirto oo dantu ay iska xoog badan tahay, waalid iska joogo, ayaan go'aansaday marka inaan waxbarashadii aan sii wato oo aan soo diyaariyo digriigii ugu horreeyey ee baajka aan soo diyaariyo. Waayahay. Markaad aadaysay Muqdisho, dabcan waxaad lahayd xaas? Nacam, xaas caruur ayaa joogay. Alxamdulilaah, waa intaan ugu tagay adiga hal sano markaan soo joogo, 2 semester aan soo dhameystay, kadibna qoyska waa rartay xamaran geystay xaggan waxbarashadeedii ilaa aan kusoo dhameystay meeshaa isla joogo. Haye, waayahay. Markaan noloshii adigoo reer leh magaaladiina ay kugu cusub tahay, haddana reerkii aad sii geysay waxnaad baranaysay, maxaa ku maarayn jirta nolosha? Nolosha waa waxa waaye culays hadoo jiro fudeeda ka dambeeya. Anigu waxaan go'aansaday markaan ka dhex baxay dhinaca caafimaadka, awalna qoyskayga dhinaca caafimaadka ayaan ka maarin jiray. Markaan inta ka tagay oo go'aansaday inaan waxbarashada ku biiro jaamacaddii aan sii wato, waxaan u bedeshtay marka dhinaca iyo waxbarashadii inaan ka mid noqdo. Ama dhanka qur'aanka waxaan ka shaqeeyay kolleej badan oo qur'aanka dadka lagu baro, dhinaca iskuulkana waa kasoo shaqeeyay. Marka waxaan u beenay marka dhan inaan mar aan wax barto, marna inaan shaqaysto. Weliba waxbarashadii waxay rabtaa in fiil iska bixiyo, fiilkaas iyo biilkii ilmaha iyo markaas waxbarashadii kale ee aan dhinaca kale aan ku waday oo camalkaas oo dhinaca oo waxbarashada ah inaan macalin noqdo ayaan sii tibiray. Dabcan, haddaan qaldanayn, waxay ahayd xilligii dalka uu maxaakiim isku hayeen iyo dowladdii oo dagaalo badan ay Muqdisho ka dhaceen. Ani waxaan ku aaday 2011 markii ani markaan tagay xamar kala bar ahaa haystay dowladda dhinaca ka haysatay, dhinacna hawlada kasoo horjeeday ayaa haysteen. Waxaan ku aadnay markii Soomaalida qayb ka mid ah ay u qaxeen dhinaca ceelasha biyaha, jaamacadaha inta badan meesha u badnaayeen, qaarna xamar ku dhex yaalnay. Alxamdulillah, aniga jaamacadda aan dhiganayo waxaa la yidhahdaa Jaamacad Islaamiya, Muqdisho ku taalla. Markaas waxay ku taallay marka siinka dheer oo ceelasha agteeda ayuu ku taallay. Meeshaas marka aniga deegaankeeda meesha u ahaa, meesha aan ka shaqeynayna aaggaas u ahaa, waxbarashadeedii iyo marka dhinacii shaqada iyo jaamacaddii hal meel isku yaaleen. Kadib markii dowladdii ay qabsatay xamar ay lawada wareegtay, waxaan usoo wada noqonay marka magaalada Muqdisho. Meeshaa marka aan kasii watay waxbarashadeedii waxaa soo joognay marka magaalada Muqdisho ayaan kusoo dhameystay. Dabcan, adiga intaad waxbaranaysayna dadaad waxbaraysay, macaahid inaad ka shaqeysayna way la tahay? Macaahid aan ka shaqeeyey, waa kolleej fara badan aan ka shaqeeyey. Kolleej waxaa la yidhahdaa waa ilmaha meel lagu barbaariyo oo cunugii jiif iyo wuxuu helayaa iyo cunto. Kolleejyadaas oo marka magaalada Muqdisho ay caan ku tahay, dad badan oo Soomaaliyeedna marka ilmahooda ay soo saartay meesha ilaa faa'iido badan laga helay ayay ka mid ahayd marka kolleejooyin fadal. Marka kolleejooyinkaas ayaan ka shaqeynayay, marna qayb gelin waxaan ka shaqeynayay dhinaca qur'aanka, gelin waxaan ka shaqeynayay dhinaca marka
maadooyinka kale oo tarbiyada iyo carabiga ayaan ka dhigay. Saasaa markaa ayuu ahaa. Waa kolleejyada haddaan xuso waxaa ka mid ah kolleej la yihahdo Miima, waxaa ka mid ah oo muddo dheer aan soo joogay 3 sano ku dhow kolleej la yihahdo Umulqura, hadda ku yaala Tradition. Ilaa alaana waa kolleej weyn maasha allah oo tarbiya fara oo ka socoto. Waxaa kaloo soo joogay kolleej kale oo la yihahdo Shaarc Alkhayriya ama Jubba la yihahdo, asagana ku yaalay No. 4 agtiisa ku yaalay ama wadada Cabdiqaasim agteeda ku yaalay, aana waa kasoo shaqeeyey. Kadib 1 sano waxaan kasoo shaqeeyey iskool la yihahdo iskool Xamarweyne oo ku yaala saldhigga magaa Xamarweyne agtiisa ku yaalay, kaasasana waa kasoo shaqeeyey. Wayahay kulliyadda aad ka baratay jaamacadda maxay ahayd? maadaama aan ahaa dadka xalaqaadka ka soo baxay culuumta shareecada wax ka fahmay, waxaan ku biiray kulliyadda shareeca qismi la yihahdo Alfiqhu Usuli, kaas ayaan kusoo takhasusay. jaamacaddaasa markaa waxaan kasoo baxay marka 2015 ayaan kasoo qalinjibiyey. Kadibna waxaan kusoo laabtay maadaama waalidiin ay joogaan, aabbiyahu ay joogeen, hadda Allah yarxam waalidinteen, waxaan kusoo noqday marka Jowhar aan kusoo noqday 2015. inaan marka waxay soo bartana u faa'iideeyey marka dadka degan magaalada Jowhar. Waan gartay Jowhar aad kusoo noqotay jaamacadaad wax ka dhigtaa, iskoolaadna wax waa ka dhigtaa? Haa, iskuulna waa ka shaqeeyaa. Oo Jowhar markaan kusoo noqday waxaan ka shaqeeyey iskuulada magaalada Jowhar ku yaala, mid ka mid ah oo ugu waaweyn ayaan ka shaqo bilaabay. Kadibna bara ayaan ka noqday jaamacad ku taalla magaalada Jowhar, 2 jaamacadood ayaan bara ka noqday. Ilaa hadda waxaan joogaa markaa jaamacad ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Jowhar weli bara ayaan ka ahay. Oo sanadkii 7-aad ayaan weli ayaan waxaan ka ahay bara ka ahay. anoo saas barow si aan kama aan istaagin inaan sii wato waxbarashadeedii magaalada. Markaan kusoo laabtay kadib waxaan diyaariyey kulliyadda tarbiya ama waxa loo yaqaano education oo baaj luqal carabiya ayaan diyaariyey, iyadana jaamacadda la yihahdo Qudus ayaan ka diyaariyey. Ma baaj labaad aad diyaarisay? Baaj labaad aan diyaariyey 2019 bisha July ayaan gabagabeeyey. Kadib waxaan ku daray marka master aan diyaariyey. Alxamdulilah, haddana waxaan jeclahay inaan doctora diyaarina aad buu niyadeedu ugu fog tahay inaan diyaariyo ka dhabeeyo. Masterki maxaad ku diyaarisay? Masterkiga waa Alqadaa wasiyaasa sharciya. Xukunka waa public administration, maamuli maarayn maya, waxa waaye xukunka iyo waxa waaye iyo iyo siyaasada hoggaanka. Aad siyaasa sharciya waxa waa hoggaaminta sharciga iyo qadaha xukunka ilaa marka qabo. Marka labadaas ayaan isku diyaariyey. Labada marka laba baahi weyn loo qabo, qadahana waa wax baahi loo qabo. Maanta waxa annaga hoos noo dhiga waxaa ka mid ah cadaalad darrada ka jirta waddanki, oo cadaalad darro aad u baahsan ayaa ka jirta garsoorka xaggiisa. Marka sidaa daraaddeed marka waxaan istaagay marka inaan diyaariyo marka garsoorka xaggiisa inaan wax ka diyaariyo, siyaasa sharciya inaan wax ka diyaariyo oo sharciga diinteen islaamka ayaa waxaan hogaaminayaa waxaa ah diinteen islaamka. Marka inaan barto waxa marka ay siyaasa sharciga maxaa la yihahdaa, qadada maxaa la yihahdaa, inaan marka taasaan ku takhasusay. Waana sii jeclahay marka inaan sii wato ilaa PhD inaan ku daro. Waan gartay. Dabcan maadada aad baratay ama takhasuskaaga waxa uu ma yaro, muxuu yahay hamigaaga? Hamigeyga wuxuu yahay ota aniga hamigeyga aad buu u sarreeya waxaa ah inaan noqdo qof daaci ah, dadka diinta islaamka gaarsiiya, ka wacyigeliya dadka wanaagga fara, xumaanta ka reeba. maadaama aan ahay macalin oo jaamacadeed iskuulna aan wax ka dhigo, marka inaan hormuud u noqdo wanaagga faristiisa iyo xumaanta reebisteeda, taasaa marka hamigeyga aad ugu sarreeya. Wayahay dadka qaarkiis waxay isweydiin karaan Sheekh Cabdiqaadir siyaasi xagga siyaasadda inuu ku biiray macqulintahay maya.
qofka hadii uu soo diyaariyey waxaa la yidhahdaa siyaas sharciya, macnaha ma ahan inuu ku biiro siyaasad ama uu siyaasi yahay. Soomaalida maanta iyadaa kulligeed waxaa wada ahba siyaasi ah, meel kastoo la fadhiisto siyaasaddii, marka siyaasaddiiyaa weli xunoo weli siyaasadda waxaa laga haystaa dhinac oo khaldana laga haystaa, oo siyaasad maxaa la dhahaa dadkiina waa marka waa wax laablakac la yidhahda, maalin walba meel bay u janjeeraan, marbu meel u xismayaan. Laakiin aniga maya, hambigeygana ma ahan inaan xil qabto dowladeed ama waxa inaan qabtane hambigeyga ma ahan. Oo maxaa yeelay xaaladda lagu jiraa xaalad waxaa aad waxa u ah way dadka qaarkiis waxay is weydiin karaan haddii uu bartay Sheekh Cabdiqaadir siyaasaddii wax weliba siyaasa sharciya uu bartay, maxaa u diidaya in uu dadkii uu xago? Wax fara badan oo diidaha jiro, oo waxyaabaha diida waxaa ka mid ah xaaladda maanta waddanku u yaallo oo aan caga badan ku fadhinin. Dee waddanku waddan cagadiis u yahay oo dowladnimadii rasmi u shaqaynayso, kala dambeyntii ay jirto, oo meel kale oo caqabaad kale aysan jirin qofkii markaa hami inuu yeesho markaa ummaddii waxa soo baratay iyo waxay diintii Islaamka qabtay ummaddii u sheeg. Waa laga yaabaa markaa inuu isiraado markaas, haa waa markaa markaadii la joogaa, laakiin hadda waxa isleeyahay weli waqtigeynu ma la gaarin. Waayahay bal waxaad dib milicsataa waayahaygii waxbarashada ee yaraantii ka waran fursadaha maanta yaalo ma jiri jiraan? Maya, ma jiri jirin. Annaga xilligii dugsiga qur-aanka, dugsiga qur-aanka markaan soo baranaynay iyo hadda qaabka lagu baranayo way kala duwanaayeen. Waaga fanuusaa jiray, fanuusaa ayaa la aftiinsanayay, habeen haddii la gaaro fanuusaa jiray. Annaga magaalada joognay, dadka baadiyaha sii jooga markaas waxay ahayn dad qoryo loo shido, qoryahaas marka aftiisanaya marka qur-aanka ku akhrisanayay looxa. Waxaan xusuustaa maran yaraa qaxisiyaad baray baadiyii aan tagay, waan la yaabay marka dadkii annaga fainus aan baranay meesha fainus ma ka jirin. Marka baadiyii waxaan ku arkay marka habeenkii maqba hadii la gaaro oodaa la soo aruurinayaa, xaaba meela la tuurayaa, waa la shidaa, qur-aankii lagu akhrisanaa. Marka maanta alxamdulilah balad iyo baadiyo maanta waxaa laga isticmaalaa solar, laga isticmaalaa waa cidda meel degan solar ay qaadanaysaa, nala u shidan, waa hawshooda way wataan. Fainus hadda ma arkaysid intan. Sidoo kale Sheekh Cabdiqaadir, dadka fainus aan aqoonin, bal sharaxaad ka bix. Fainus waa shay oo naftay lagu shubo oo baal samaysan waayo, dhala leh dhexdeeda, liifaday leedahay, liifadaas taraqa lagu shidi jiray, gaasayn hoos ka wadataa marka liifada oo meel oo xajir gaas ugu talaalan, saasay ku shidan jirtay. Ilaa habeenkii oo dhan ay shidnaan jirtay, waa ilmaha lagu seexin jiray, mugdi ma la seexin jirnay xataa ilmaha, iyadoo fainuusta shidan tahay ee loogan jiray. Qaarkood dadkii oo xoogaa haysto oo dadka kalroon waxa la yidhahday qabi jireen makarmakis, oo bahal oo hadda sidaa soolarka camal oo shidmayso oo ful ah, oo sida fainuusta xoogaa ka weyn. Marka marxaladaan soo mar maantan waxaa la joogaa horumar laga gaaray dhinacii marka tiknoolojiyada, haddii noqoto dhanka taleefoonada, haddii noqoto dhanka warbaahinta iclaamka, haddii noqoto dhanka TV, macnaha dhan walba tiknoolojiyada kombyuutara jira hadda, oo aad rabto wax allaala, waxaad rabto aqoon ama cashiro aad rabto inaad ka barato, adoo halkaada joogo ayaa waxaad diyaarin kartaa wax walbo aad u baahan tahay, cashiro duruus ayaad heli kartaa. Waagaasna ma jirin marka, oo hadda marka wixii way fudud yihiin. Waxaadna moodaa waagii marka iyo hadda, waagaas dadka inay waxbarashada jeclaayeen, hadda inay dadkii aysan rabin waxbarashadii. Maxaa yeelay markaad isweydiisid oo dadka maxay waxbarasho, waxaa lagu leeyahay waxbarashada maxaan ku daalayaa ku leeyahay qofkii, maxaan ku baranayaa, shaqaba ku heli maayo, ama waaba laga horumar aho qof kalaa qaadanayo wixii ayaa qaadanayo, oo qofa cabdirashideen isku tago warqad soo qaadanaa, waa la fariisanaa in adeerkiisa joogo xafiiskii waa lagu qaabilaa. Marka waagii hore iyo hadda marka farqiga, waagii hore aad ayaa waxbarashada loo jeclaa, hamina la qabay. Hadda waxaad arkaysaa waxbarashadii aad macalin ahay, waxaad arkaysaa arday iskiga mashquulsan, macalinkii oo cashar sharxaya,
جهد بحناية دال بحناية وهذانا تلفون كباش عليه تلفون جيم كجرا تلف أو كل صعنة أو كل عشر كل صعنة وعقبات كسو جد بنادم وأجر ساس مجرين أرد دينجا مركب جلاس كجرا وحوها وحو حسارة حوج سارة إنه معلك وحشيجا وكقاط لكن ما أنت قف كستو مركبها حوجا وحاجة شو مركب تكنولوجيا عصر جاء لأنه هرمر في عنا لقاري إن لقوا فايديسو لأن عقبات فربضن أي لا مركا وحيابها مركا أو كان عيطاس أيها كميدة مركا عقبات أي لا مركا الشيء كستنى وح أجيبة إيجابية دي لأنه يجد وح كهر إمانا سلبيات دي واسك جران مركا مركا وح برشدي هوري وح برشدان وعسلي يعني واجه هوري أد وحو أهد وهم وخو إلا إما وإلا لابا كون يتمنك حتى وافعلت لكن لو كنا إيوه عشان يتمكن كديم سيدي ويجي بدي التلفون هذا أنا وكستا تلفون حلاق كدي أو أنت صو حاجو جيم وكعيارة مركب برنامج شيب بدن عمرك وصو بينا جيرو عقبات كاسكينا عمرك وحبر شدة إني هاس وضعه عسلي مركب دي والدين تي كده ده المهودي كنترولان insala dhaamay laakiin saaxadii ku socoto waxbarashadii aad u hooseeyay waalidnimada way dardaarankaaga ugu dambeeyay oo aad u deedinaysay waalidinta dardaarankayga waxa uu jeediyaa awalan ilaahay subhanahu wa ta'ala ka cabsano maayelay waalidinta aniga naftii waalidaan ahay waxaan leeyahay ilmaha aan ku tarbiyeeyno sida wanaagsaneed رالي قلقها قف إنه كبر باري أيتها المهيسة إنه كبر باري حيالي إلهي وحليه واتقوا الله ويعلمكم الله هذا الله سبحانه وتعالى أتكعب سلطان إلهي وحليه بريع مركا حدي أن المهي أن كتوس إنه وداد السحدها أي قصو أمده هارا داته نقه الرئي أي قصو ودن هدام قصو عنه والليباني نقولا قارين لكن حدي أن قصو عنه oo aan raacno marka nafteena ee sheeydaan wixii noo yiri hadaan raacno waxa way waa ilmihi waxay noqonayaan marka shay aad marka waxa oo kaleexday wadadii saxda ahayd ku xafiican sida wadada saxda ah loo soo noqdo in ilmihi marka waxa way ilmaha waxa uu soo barbaarin hoos barbaarinta hoos ay ka soo bilaabataa guriga hadii laga soo dhiso banaankii marka way ka hagaagaysa laakiin hadii guriga ay ka haleysata وأنا كهدي اللي أقصد ده على حتى ما هي أطري سماها مركب عزلة أي والدين تا إله سبحانه وتعالى أن كره لجيرنا المهني إن توصلنا أو أن وضد السحدة أهد أو أنا جفرستا أن كتوصلنا المية أن كعلنا وضد حن يحمان تا وكنا يضن إن كعلم تصل دردرم هذا يدوم أصلا gudahan saaxib yar waxa intaas ay ku soo gabagabeynayaa barnaamijka geediga nolosha oo isbuucaan martay ugu ahaa ustaad Cabdulqaadir Maxamed Iido oo ka mid ah baryaasha jaamacadda ee magaalada Jowhar kulankan kulankii xigga nabadgelyo